marka ganacsadii waxa la saaro ganacsadii waa fadhiisana wuxuu leeyahay okay waa fulineyna laakiin aanu kana dadka aan u adeegoono aan canshuurta ka qaadno ilaahay ida ilaahay wax siiyay wax qof wax laga canshuuro waa ida ida xoolo leh mudnaanta dawladda ayidana ay wax ku leedahay dadka ka qaadato asigana laakiin xaquuqdu uu leeyahay mudnaanta uu ku leeyahay dawladdana in la siiyo Soomaali waxa la muuqta ilaahay nin wax la wax noogu daraa liiri dawladdu waxay wax u qaadaysana waxa waa ganacsato wax ugu qaadaysana magaalada horta wadan dawladda leenahay akoonkoodana ay bangiyada ku shaqeeystaan waxa waa wadanka dawladda ka masuula dhaqdhaqaaqa iyo lacagaha ay marayaan in wax laga qaado ninka 100,000 haysto ninkii 1,000,000 haysto dhaqdhaqaaqa magaalada kala socodkiisa wax buu ku leeyahay in canshuur laga qaado asigana laakiin xaquuqdu uu leeyahay mudnaanta uu ku leeyahay dawladdana in la siiyo mudnaanta dawladda ayidana ay wax ku leedahay dadka ka qaadato mudnaanta iyo lugaha laga qaado wallahi horta shacabka ganacsato horta waa maadaama la saaray waa sax shacabka horta ku soo laabanaysaa wax walbo waxa waaye maskiinka marka ganacsadii wax la saaro ganacsadii waa fadhiisanaa wuxuu leeyahay okay dawladda amarkeeda soo maaha yaa shatiga iyo laysigana lagala laabanin waa fulineynaa laakiin aanu kana dadka aan u adeegoono aan canshuurta ka qaadno ilaahay ida ilaahay wax siiyay wax qof wax laga canshuuro waa ida ida xoolo leh xooleeda la canshuurooba dhaqdhaqaaqeeda la canshuuro dhaqaalihii soo gala laga canshuuro dadka maskiinka inay hooyada ay khudaarta gado iyo aabaha dukaanka fadhiya iyo in waxyaalaha yar oo laga qaado iyo maskiinka qutulyoomka iyo maskiinka hadda tusaale markaa soo qaato kale curyaamiinta horteena fadhiyaan oo kale oo walaalaha baahyaha gaarka qabo waa dad masaakiin xoolo ma haystaan dadkooday soo dhexgalaan waxay helaan maanta oo kale inay ganacsatada wax ka qaado kale waxyaalahaas oo kale ganacsada waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fajataag ku noqonaysaa saas maayna baasha hala tartiibsha magaalada hala soo gala hala shaqaysta hala xamaashto ninka wax bartana ha xamaashto ya nin walba xifrado yaqaanaa xifrada aad wax baratana biriga adoo qalinka wax kuheli laada biriga dawladda looma wada shaqeyn karo shirkad looma wada shaqeyn karo xifradooyinka la banaan xifradooyinka hala barto muruqan hala maalaan dhihlaay.